وزير دولها وسارة دامنغا سومالي لان محمد موسى الديري او ماتا سيقار وقوار همي اريال تيفي اي اوغوهن بليه شعب كرير سومالي لان عيدة عرفاه وقيد وحاونا اللو قبري ان عيدة عيدة دا اي باش باش يبراغاكو قاران ومدرهير سومالي لان ميلكستو اي تشوغان سيدو كلا وزيركو وحاو ديقنين وديري در والادا ميلكستو اي تشوغان ان اي ديمان حواراها قاريقا قارهان ما انت عيدة وحالا يوم مدرهير سومالي لان دمان با ومدو انت اسلامك waxaan halkan uga dareeyay hambalyo ciidda adxaha waxaan leeyahay kullu caam waantum bakhayr ilaahay sanadka ciidda ciideeda ha inoogu gaarsiiyo nabadgelyo bashbashiyo barwaaqo gaar ahaan reer soomaaliland waxaan leeyahay ididiilo wanaagsan baa muuqata aduweynihii waa la mucaamilaynaa si wanaagsan bay hawlu u socdaan waxaan leeyahay rajo wanaagsan baa muuqata alxamdulilah waxaan leeyahay marka baabuurta gaadiidka dadka wadaa miyaan loo dhiibin horey waalid ku dhiibinin caruur dhallinyarta ayaamaha ciiddoo kale sababtoo ah dhalaartaa loo dhiibu halkuu doono kala dhacayaa ubadkii baa loo dhiibayaa 12 caruuru kaxayna ina yari ha laga ilaaliyaan leeho dadka waalidkii caruurtaasoo dalxiisiyaan oo ha kaxeeyaan baabuurta hadday doonayaan baabuurta ha la dhowro si wanaagsan wadooyinka ha loo maro magaalooyinka haddii loo dalxiistagayo si miyir qaba ha loogu dalxiistago إبان عثمان علي أريال تي في هرقيسة.